السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تسكو سو نوقد وان اكسن وان سو نوقداي الحمد لله وان عفمد قبا هدا وايو سيدي بشوبه مارتا او دلتي سنه كسبه وان يرح حنسني لكن الحمد لله هدا ان جي ما هيستا ان مارتا فيديو كسدو وا كلا دغي ولا ورا كرا راحي دو رجينيا اذا كنا نود في عنتينا الحمد لله انا ون في عن حي برواغن كجرنا مركا مانت فيديو كان وحكو سابسين حي فيديو عن دوني مارتينا كجالب حيو سيدا مارتي دريس ليري يجا جالب حيا واي دريس لبا فيديو جيسان تاوضي إنك صهرت أوقتين عمرنا أنا وين تبغان كم هلا أرماها سمعت مرت برشدة أما يوتيوبر وحبا خصوصا كم هلا لكن ما أنتوا حاجة على استي فيديو قاسم قد عوضي درس لي فيديو قيسة وحيري أنت نيجي تعال بحياة مركا هالدنيا إن مرت إلى يا رد عوتان سأوفى هالتان ده وحيا بها وكبر ضم مركا حلو ترى عنكنا وحيا بضم من القلب سنة أرماها خصوصا مركا أولي هاي وتفهم دونها وحيا بضم من مرت إيدي شقيا هدا دهرو تقنين good laga yaabay marka dad horo maqleen in martay maanta inaad video gan wax ka baratid marka laba xubin ka hadli doona inta aan u tagay diiban ila daawada inta yar aan dooni marka aan ka hadlo ee dirisi suudi yiri marka inta ila daawada hadii aad degisataan wuxuu isweydiinayo marka saanu taranuguna martay teed aan diibanaya ee walaalayaal mid baan fahmi way waxaan jeclaan lahaa idinkoo macala comment ku soo qortiin mana aniga jayl bixisin een waxa jirtay hadal u dhahay kamaal oo sidan aha wax la qarinayo ma jiro laakiin markii hore qofka adiga haaskaaga ah hadis ku dhaho aniga ilmu madalin wuliga wax ma soo marin wa aamini sax ila qofkan markaas ku qasay wajiga muqarr maxmud hadana mid ka san maqliisiin baba bana wuxuu dhahay isagu kabadan waxa ugu tiri wax ma soo dhin leeyma soo guursan sidaan ognahayna kabartu sida la sheegayde yaal badan bay dhashay ama labaanaano ama saddexanaano ama afaranaano ama shanaanaano taka si patna de wisi bidini be laakiin adu inta u dhaxaysa way dhashay ma fahamsa kool ashan haddana ka tan waxa la yiri waxay dhashay qof meelaha 24 sano jira hadalkayga uu yar fiirsada 24 sano ayuu jiraa baa la yiri qof ay dhashay mana ciyaal ma 24 sano marka hadaba ani walaal waxaad ii sheegtiin labada qof markii isguursadaan wada ogtiin halkii ay tagaan maana markii labada qof isguursadaan isla xarowdaan soo ma marka qof gabar ah oo de gabadhnimadii ka muuqato iyo qof ciyaal soo nuujiyay naas nuujiyay bala sayaras kuugu yaa maalaya de intaas u ciyaalna soo dhalay waliba qofteedu ugu weyn ay laatay shan jir tahay jirkeeda iyo jirka qofka gabadha meel kale garan waayaan mana ma intaha la ishayaa walaalaya taaban yar family ayay bal arrintaasan walaal yar family ayay leen anigu waan kala garan qofka duu gabadh yahay iyo duu qofku yahay qof soo nuuji naas nuuji ma ka hadalada naas qof soo nuuji afar iyo shan qofkiisa ugu weyn uu yahay 25 tii walaal wad yar kala garan oo jirka waxa oranay jirka waxa ka khaldan marka meesha weyn su'aali ma dadan su'aashaad dad ama yidu weydiisa ama aad dib isku noqotaa tirada niyo meesha waxba ka khaldan day gabadh waxay leedahay wiil ma soo guursan waxa ma soo dhilin tii halkana wax kalaan ku arkayse wuxuu jiraa mas oran fahamsa marka walaalayaal aniga bal arintayga soo heljaayil bixiya ama raa waxa ay tiraadin ha saas bay noqon kartaa waa runtii harsa waa wax maartay day caadi ah qofku markuu caruur badan dhalo waxa laga sugayaa inuu de inta badan dumar ko dhante inay jirku maarto inuu isbedelo marka laba waxba maanta marka doonayaa inaan diris la sheego iyo dadka ay daawanayba mar horta waxaan ka hadli doonaa xagga jirka maaragta ee waa runtii qofku deey markuu caloosha maarta in ma yar galo oo waliba dhowr jooraad ilma qaadid jirka xaggiisa maarta dusheena way isbedelaysaa xagga sida naasaha oo kale iyo calooshaba marka one kaasan ka hadli doonaa ta kalana oo ka hadli doona wax weyn gabadha xagga hoose in ka hadli doona oo aan marka doonayaa inaan idin sharaxo sida ay u suurtagali karto inuu kamaal maaragtay uu garan waayo iyo dad kale ku dhacdo marka waxaan ku bilaabaynaa horta marka hore qofka dumarta amaartay marka ay jirkeeda horta ilaahay maartay dadko dhan maartay si gaar ah qof kasta u sameeyay marka laakiin waa inaad fahantid dumarka jirka anaga jirkayga
ilaahay qof basi buu sameeyay waxana la yiraahdaa waxba jira maartay qofka jeans u leeyahay horta markii hore intan video gaantaan ma taa bilaabin baa waxaan sheegaya anigu opinion kayga iyo inta maartay aan experience aan waxaan aan u aqaano baan maartay idinla wadaagaya expert mamehi aan wala maartay qof dhaqtarna maartay xaq qosade ka hadli karmayhi laakiin anigu just my opinion maartay baan anuu maanta video gan idinla wadaagaya aan wax maartay anigu aan expert ku ahay ma jirto marka please and so fahma okay jirkeena wax weeyaan waa elastic uu kala baxa dumar ba jira oo one baby bay dhalayaan and jirki markii uu kala daadanaya waxa yelanayaan and wax maartay jirka stretch ma leeyahay bay yelanayaan and oo qofta hadii ay maca heel bi yar lahayd markii oo dhan maartay duuliba qofku waxa ku xiran tahay qofku ma xanuusanaya aan sport la aan maartay ma aha waligi markii de sport haddu exercise sameyn marka jirka dumarka isku wada mid ma aha qof wada in sheega hooyo waa one child by dalisa aan jirkeedo dhan maartay markaas uu baabaaya hooyooyin kala ba jira oo dumar kala jira oo lix dalay ama toban dalay jirkoodu uu dusha outside sida isma bedelin waa abuurta ilaahay moogtahay wax weyn qofka jeanskiisa ku xiran tahay gabadh ba jirta dalka ingiriiska aan had anagu daganahay waxay dhashay 22 aruura baa dhashay oo maleenaya misal 23 lamradaasi mareysa waa reer caana hooyadaasi waxa weeyaan konta wali ma gaani ma u maleenaya laakiin maalintii ugu dambeysay babygii 22 markay siday video aan daawanayay oo maartay scan laga maartay caloosha la duubayay wallahi waxaan moodiyay markaad eegtid waxa lahaa waa couldn't believe it waxaad moodaysay caloosheeda inay one child qaaday markii ay babyga ay dhashay lama garan karo inay 22 ama 22 caruur ay dhashay marka waa mucjisooyinka maarta adduunka de aad way qof kasto de isma soo qaawiya caruur dhala dumarkoodan isku mid maaha hadda anigu 3 caruur haysta maanta hadii de ilaahay ma keeno oo aan maaragtay jamaal kala tagno oo aan la 5 kilo hadana iska rido qofna dushe ma garan karo like anoo kale waxba alxamdulillah qof dumar baa jira sidoo kale ah oo xariiq yar gaarin nothing like okay misa ba ku yara koraya dumarka maartay isku wada mid ma nihin laakiin outside wala nas wala alol dumar baa aan kala garan karin you can't marka I don't blame anigu kamal marka aad leedahay maartay dusha muu garan kar waayay ama 8 bay soo dhashay ama 9 bay soo dhashay ama 5 bay soo dhashay dumarka oo dhan isku wada mid maaha marka taas horta ogow in aan ay jirto aan maartay arimahaas ay jiraan oo qofka jirkiisa ay ku xiran tahay one child ba dalaysa jirkaagu kala daadanaya aan gabar kale arkaysa oo 5 caruur 7 caruur dhashay oo hadana jirkeedu wali geegsan yahay aan noocaas maaragtay de ma kala ogaan kartid waayo dadku way labisan yihiin taadeen ka gudubno waxaan u gudbaynaa xagga hoose ilmaha yar marka maaragtay meeshu ka soo baxay waynu wada ognahay hooyo hore u soo dhashay arruun maartay badan u soo dhashay waa run jirkaagu isbedelaya markaad maartay aad deed in ma dhashid laakiin ha ilaawin dirsile hooyoyin kordhan isku si uma wada dhalaan hooyoyin baa jira oo 3 caruur 4 caruur 5 caruur dhalay laakiin uuna ilaahay meesha ugu toolagalin soo marin oonan ma dhali karaan si caadiya oo dee waxa la yiraahdaa vaginal birth baa la yiraahdaa sida ilaahay ugu talagalay hooyoyin baana saa u dhalin oo waa lagu qalaa haddaad maqashid hooyo waa lagu qalaa xween caloosha ba halkaas maartay de wad garan kartaa wala jeexaya halkaas ilmaha maartay laga soo saaraya marka hooyadii xaqii hoose waligeed caruur haysta laakiin caruurteedu xaqa ma soo marin marka meeshaas isma bedeliso meeshii uun baa dhawto wala tolaya hooyadaas haday jir fiican tahay oo aanan calaamadihii lahayn ay dumarku yeeshaan marka maartay babygooda caloosha galo oo jirkiiba kala maartay balaadmaya oo qarqarxaya ka war hawayadaasi 5 caruur aa lagu qalay and xaga hoose baby dan ma soo marin madax ma soo marin nothing waa sideedii meeshii ilmihii xaggi sare markii uu calooshaadiina uu galayna xoog uma balaado ma qarqarxina doonto way maaragtay de waxa u dhalatay dadka aan ilaahay maartay de barakeeyay waxa oral arigu dumarka ilaahay maartay barakeeyay ee calooshiina maaragtay ay nagtahay qofku marka uu jir yar oo dhuuban uu dhashay hooyadaas lama fahmayo calaamada xaggaasi ku leh maaragtay la jeexay bay ku yeelan kartaa nimanka intooda badanna
ما فهمتان ما عرفت ده وحياة بدل ما فهمتان بكرس دمر متيدين سمع وفهمي كراتاس مركا ملا إن ماها مركا إن عروش لقصو صار أول طلا هاي لقيا با با شرف يعني مش مركا ببكسنا سا إن هدوتو نين مركا يس أركان وحكو أرن كرتا أو بريبان مركت عروش لقى قلي هكنا مرت نبر كويا شيء مركا بكرس إن بدل بان أوجين إن عروش تمرت هك لقصو صار قار مركا تاسنا واس مت مت كلا شرتا أو they I don't know ملي أنا وده قفت دمر مرت هني and ويس ما يسي لكن ميت بخلاه دي شيء يا أو and أهرين كلا شرتا وما أنت أدونك مرت وهرمر حلسمي هرمر بلسمي واحد شرتا قبل بعد سكري كرتا ما أنت هذا عروس صار دلعي هذا نين هرا صار مري بعدنا واحد نغان كرتا قبل بعد سكري كرتا and حق هاس قليل بشرة أو لو تلا قلي قبلها أنت بدل مرت كده شيء community فلان أو قبله هذا هدي أنا مرت قبل حين هبين كلا عروسيو ومركع أما قبل الديليو أما دا فاهمني كده عبين إيش مرت هدين قبل حين أو أي محل هذا بكرم يا بكر شبتاي أنت أنا لجورسن مركع حي سمعان حتى أنا جو فرسيس مركع شغني قبل بعد مرت مركع عن شيء كده عن داون شراء عمرني أمي الديلي I don't know عمرني فاهمني كده حبك سمعان anyway ولا جاي قنا مرت حاجة فرسيس قبل الجيران بهيد ذلك كذا لعلي مركع هوية دي بيد مرتوح كخصبين ويل بيد كخصبين مركع هبين كي انت انا نكيد اتجين او دي عروس كمارتي واتمان تا لابد قف مركز كورسيتو دي ويسرعين قروه دي تجيان قفنا مارتي كما دي بتجيو لكن الجيران كي ايو دلال بادان او كلاو مسلم ايو قولي با مسلم بيو بدينيين داقن بيليهين ان انتا اسلام باو ايمانيسا مراعد بسو قادسا وحويان وداقن عادية او family inanka inanka ay gursanaysa ba family soo dhanba imanaya xaqiisa dadka ka imanaya gabadh ba marka sariir ba la saaraya islaam ba imanaysa waxay soo qaadaysa maracad bi soo qaadaysa inta farteeda ku imaarto ku duubto ba inanta gelinaysa hadii dig marka uu soo raaci waayo marada cad haduu dig soo raaci waayo gabadhaas waxa la waxa la familygeed way ceebaysay ninkaasina habeenki maartay ma kaxaysanay wax oranaya da gabadh nin hore soo martay dhaqankaas maartay badan dalal badan ku badan yahay marka dhaqtar badan ba soo baxay oo adduunka oo dhan xumaan hadda way ka shaqeeyaan ingiriiska ka shaqeeyaan faransiiska ka shaqeeyaan waxa lagu talagalay marka gabadhaas in lagu caawiyo waxaan la sameeyaa gabdhahaas hadii ay iyagu markaa ay is ogihiin deyn imaartay in ay itaanka ay ku dhacayaan dhaqtaradaas u tiriyaan halkaas ay soo dhigayaan magaca la wax la yiraado markaa meeshii imaartay xubkii markaa kala dilaacay gabadh markay imaartay gabadh ay tahay iyo markaa de aanan ahayn si loo kar garto inkastoo waxaan wax weeyaan أنا دوان أز محل هذا إدوكيشن هانو كل ما نيجي لكن موقتين حب كايرة مرت ده لسوقيو قبل مرت إني مركا حبين كاس مرت أي ماشود اللعذو حب كاسي سيكستو ودلعي كرا هدين قبل مركا أي يدو يرمع أو إسبورت سميني سي أما إن وحياة بدن سميني سي مرت أما إددون تأردي سي أما عمل كده عذو إن وق وسك قرح كرا ووح يرو حب يرو خفيف ويان مركا حب كاير haddii gabadhii markay ogtahay dayadu marta is ogtahay oo ay leedahay marta dewaan nimban gursanaya ay ogtahay inay taxanka ku dhacayso waxay sameysaa gabadhaas waxay sameeyaan dhaqtar bay u tagaan marka waxa la leedahay human surgery ba la leedahay xub khayr ba hadhto uu dhaqtarku ku marta ku dhajinaya meel buu xub khayr aad dilacayde buu sameynaya hadhto ninkii marka ay de habeenki marka arooskeeda marka ninkii markuu arko inanti deyni dig mart meshi kiyimi mashkeeyo way xoran yahay deynantan waa bikro marka iyadoo hadana de wax soo martay moqtay ba martay de waxas waa khiyamo to be honest it's like khiyamo laakiin hadii ay nafteeda badbaadinayso family-geeda badbaadinayso why not marka taasina way jirtaa anigu ma lihi martay de gabadhan hada aan hani en kamal khiyamaysi martay anigu ma lihi waxaasi sameeyay laakiin waxaan sheegaya waxyaabahaas jira wax kasta maanta waa suurtagal tii aadan ku soo noqono uu maartay muxuu u garan waayay jirka maartay inay naagtani hore waxa soo maartay dhashay caruur soo dhashay anigu saanu arko kamaal waxaan wiil akhlaaq fiican buu leeyahay wiil fiican oo maartay si fiican maartay dabacad fiican buu leeyahay masha Allah anigu waxaan u arkaa wiilkani inuu wiil ahaa dhaqan iyo diintiisa ka dambeeyay oo aan wiil hore qof dumar u soo arkin marka ninka hore
dumar badan ma aragtay isagoona digursan martis de si aan xaram ahaan oo kale dumar badan la soo saaxday of course wuxuu xor doonana you know waan kala aqaanaa dumarka marka kamal haddii tarad mart maxaad u kala garan weeydi de waxaan arkaa waxaan u arkaa kale inuu de inaad leedahay kale martay aan de waxa haydina kala fahantid gabadha martay jirkeeda iyo wiilal badan ba jira oo aan ogeyn dumarka aan maca xaga laga maro oo iska masakiina oo sidii la doonayay marta diintooda iyo iyo sharaftooda ilaalinaya marka wiilal badan ma jira oo aan garanayn gabdhaha jirkoodu siduu u eegayay tii wax soo dhashay tii waxba soo dhalin okay maanta way jirtaa horta de waayo dunka dhamaartay waa la is wada qaabiyay social media and kolay indhahaaga dad rabin iyo hadii kale ba indhahaaga way ku dhacayaan gabdho maaragtay de dagdag ah laakiin mid ba jirta inta badan dadka qaqaawan cadaanka damashiga iyo dadkan gaalada ah waxay sameeyaan editing ba sameeyaan wax kasta oo khald iyo ro marti jirka aan ka khaldan edited ba lagu sameeyaa marka jirkiyo perfect amarti ba lagu soo saarayaa wiilal badan oo gaali muslim ba marti sawiradaas way khaldan oo gabadh ba sawirkeeda marti iyo half naked oo yara qaawan bay soo dhigaysa hadhow to real life markay marti sariirta isla tagaan si kale u eegtahay nasihi sidii marti ay wadkaana ee sidii maaha dabadii weyneyd sidii maaha calooshii marti nag ahayd sidii maaha marka iska daag wiilasha muslimiinta wiilasha cadaanka marti wiilasha gaalada aan muslimka ahayn ba maca gabdhaha kale ay khaldaan marka waxaan arrimahani wax cusub maaha nin kasta maanta waa la khaldi karaa waayo idinku maartay jirkayga mid one type maaha one qof qura oo gabadh aad aragtay jirkeeda haddaad mid ayagada aragtay gabadh kale haddaad haddana soo martay jirkeeda lama mid aha waxaanu nahay even meel kasta isku moodo eekin jirkiisku isku si maaha maartay oo waayo gabadhna way duuban tahay gabadhna way waxa u dhalatay lafa waaweyn wax gabadh kale u dhalatay inay maartay ay jirka maartay waligeed iyadoo macahay baby ahayd ay cayilnayd gabadh ba hadhowtay iyadoo duuban haddana maartay cayil noqonaysa gabadh ba haddana iyadoo waligeed cayilnayd ba haddana is duubaysa jirkaygu ilaahay wuxuu sameeyey waxaan elastic si kasta wuu isu bedeli karaa waayo waa tan hadda ilaahay maartay nabarkeeyo baby dhan baan ugu dhex koraya laakiin haddana waa inaad xasuusatid adduunka maanta waxna waa la samayn karaa ilaahayna si qof kastana gaar maartay buu u sameeyey marka anigu videogan waxaan doonayay inaan ka jahli bixiyo maaragtay su-aasha uu Idris la weydiiyey arrinta kamaala waxaan u arkaa anigu qof wuxuu ila eeg yahay qof hadduuba de kutaab soo qaatay inuu maaragtay dacad yahay waxaan u arkaa inay maaragtay de gabadh meel fog uu kala sheekaysanayay in maaragtay de qof kasta waa la khaldi karaa programo badan baa jira oo la yiraahdo catfish kamaal uguma horeeyay qof maaragtay qofkii de sidaa loo khalday maybe community-gana ku maaragtay ku cusub tahay because maanta social media baa jirta oo de wixii maaragtay dibadda la soo dhigaya gaar ahaan de because kamaal maadaama uu youtuber yahay waa qof la yaqaan markiiba maaragtay interest ba maaragtay de lo arkaya arintan kamal anigu waxaan arkaa miskiinka in anigu hormeystay markuu maartay kutaab soo qaatay una yiri anigu hore uma garan karo waayo anigu waxaan arkaa wiilkan inuu wiil akhlaaq fiican yahay oonan dumarka jirkooda kala garanayn haday hooyo sideed caruur soo qaaday iyo hadii kaleba qof experience leh waa run uu kala garanaya taas maaragtay Idris waan ku racsanahay aniguba waayo dee markuu leeyahay maaragtay maxaa jira markuu shakisan yahay laakiin anigu waxaan u arkaa kamaal inuu hadduu maca hooyadaasi ay calaamadihii hooyinimada ay soo martay uu kala garan kar waayey maybe it's because experience uma laha waayo jirka hooyada dee hadduuna hore u arkin ma fahmi karo marka video ka taasan ku dhameynayaa asxaabta insha Allah waxaan rajaynayaa inaad maaragtay videogan wax ka faa'iideen insha Allah waxaan isku arki doonaa video kale asxaabta sa iyo nabadgelyo salaam calaykum.